walaalayaal adduunyadaas aad arkaysaan weligaa waxaad qaadataan wixii idin anfacaya qaata. adduunka wixii idinka anfacaya qaata waxaanan idin anficaynin ka fogaada, sababtoo ah intana idinku anfici mayaan wixii inta aanan kugu anficaynin qabriga iyo aakhirana kugu anfici mayaan abadan. maadaama aysan idin anficaynin adduunkan waa laba beri. ilaahay wuxuu leeyahay watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. soo sahay qaata, sahay midda ugu fiican qaata. maxaan qaadanaa? macolab iyo oodkac iyo buskudii keegii waxbaan qaadanaa, xalwaan qaadanaa. soo sahay qaata, safarku waa dheer yahay, aakhiraa la aadaya. soo sahay qaata, maxaan qaadanaa? zaad waxaa ugu fiican buu ku leeyahay cabsi, cabsidaa ugu fiican. haddii lagu dhihi lahaa war adduunyada xaabada soo urursadoo aakhiro la imaada, yaa qaadi lahaa? ilaahay baynu ku dhaariyey. maxaad qaadi kartaa? ma boorsaad qaadi lahayd oo dharka buuxo? dahabkaadaadan qaadi karin kiilooyinkaa soomaha oo kugu culus miiskii iyo talaajadihii, xaggeed see u qaadi lahayd ii sheeg. ma qaadi karin. waxaa lagu yidhi waxaad soo sahay qaadataa 50 sano, 60, 80, 100 sano aad gaadhay maalinkii qalinku kugu bilowday ilaa maalinkaad ka tegaysid urursaa lagu yidhi soo ururi. 50 sano waxaad ururinaysa, ma qaadi kartaa? haddii maadi laga dhigi lahaa wax la taabanaya xaabo adduunya, ma qaadi lahayd? wallaahi maalin waxaad ururisay baadan qaadan karin, wallaahi. soo annagii ka soo tagnay maaha Soomaaliya, guryihii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan soo, xataa buugaagtii waxaan, kitaabadii waxaan soo qaadanay, ma waa la soo carar. kis yaroo lacagi, kis yaroo dahab, haddii la helaa farq lagu soo guntaday, haa, weliba socodka markuu dheeraaday kabi xataa waa la qaadi waay, caagidii biyaha waa la tuuray, maanay ahayn ilmihii baa qaar laga soo tegay, dharkii baa la iska bixiyey, waa la isfududeeyey, lama qaadi karo. laakiin eeg haddana nicmada, waxaa lagu yidhi soo sahay qaado 50 sano, haddana sahaydii waa lagu fududeeyey. wax jeebka lagu qaadanaya ma aha, wax gacmaha lagu qaadanaya ma aha, waa wax qalbigaa lagu qaadanayo fudud. fa ina khayra zaad attaqwaa, cabsida weeyaan, waa cabsida. ha war cabsida ma la arkaa? waa maya. kahar waxa xun, samee waxa wanaagsan. waa un intaa, afyaadin ilaahay uga baq, wax raalligeliya samee, waa un intaa yar. soo urursaa lagu yidhi cabsi soo qaado. allah, eeg qofka isagoo faramaran ayuu tegayaa qaawan, mara cad baa lagu duuduubayaa, xabaasha la gelinayaa. maca dalika haddana adduunyadii wuu ka tegay, laakiin muxuu sitaa muuminka? aakhiro dhan buu sitaa. ugu qaawan yahay waxa uma watee, uurkiisay ku jirtaa. ilaaha uurku sahay ku soo qaatay yidhi yaa ilaah baad ku dhaariyey. bal eega diinteena wanaaggeeda, eega sahayda lagu sheegay fadhigaagaas weeyaan, waa dhegaysigaaga wanaagsan weeyaan, waa ku dhaqanka aad ku dhaqmaysid diinta weeyaan.